وفتغن وهوغامين ايو مدحوين اكو حيقين كتموريه دو سومالي لان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيليع ايا كورينتان اسو قادين قوب تدغال كدوان كده مري بيلاها وده دقاء واحد دق مدى بوهل ايه قوبل كسول كغور تغي كون اسو دوويي برا سابك قوبل كسناق ايه طلياش عيدا مدى بوليس كي يملتاريق ايه قوبل كسناق سو دوين قدمنا واحي وفتغو اسو قدمين دق مدى در وين ايه كونفورت علف وين اوه هالكي بيلاها سو كدغالامين وفتغ مدحوين اكو حيقين كاواي قيب كيهين تلياها قود ايه ciidanka qaranka Soomaaliya sarreeyay gaasmuu Ismaaciil Taani wasiirka biyaha Saleeban Cali Koore wasiirka Gaashaandhiga Ciise Xawir iyo wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Abees iyo masuuliyiin kale waxay ugu horeen baslaan ka qaateen cutub ka tirsan ciidanka qaran ee degmada Sdarweyne ku sugan gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa wuxuu warbixin ka siiyay xaaladda dagaal ee deegaanadani ka dhacday iyo tahadaba waxaan runtii aad iyo aad idinku soo dhaweynayaa mudada ku xigeen gobolka Sanaag oo aynu maanta joogno degmada Dararweyne oo ah halkii shaqaaqadii u dambaysay ay ka dhacday kuwa horena ay ka dhaceen oo qarankan aafo ku ah dadka jooga ama degan nawaaxigan Ceelafweyn degma Ceelafweyn iyo hareeraheeda dhibaatadani waxay noqotay dhibaato aad iyo aad ugu soo noqnoqota dembi kale oo meesha yaallaan jireen waa iyaga sababtooda ba Ilaahay ku ciqaabay abaarta waa aragtaan dhibaatada jirta ee yacni waa aragtaan muddo laba sanadood oo dhow ah sanad iyo dheeraad baa ciidamada kala duwan ee qaranku ay joogeen halkan militarigu waxa uu ahaayeen hormuud booliska asluubta muddada dheer ee ay joogeen nabadaynta u joogeen ee hore sanad iyo badh bay gaaraysaa intii ay bacadka taaglaayeen taliyaha guud ee ciidanka qaranka sarreeye gaasmuu Ismaaciil Taani iyo wasiirka Gaashaandhiga iyo difaaca qaranka Ciise Xawir ayaa iyaguna ku boodiyay in ciidamadu tallaabo adag deegaanadani ka qaadi doonaan warbaahin waxaa salaamaya ciidanka halka ugu nimi wadada ciidanka xoog hawlo badan iyo furo badan ku furan yihiin loo soo raray maanta halka say uga hawlgala shaqadii yareed halka ka dhacday dadka eelka walaalaha saan warka ku hayo halkan colaada muddo soo jiitamaysay inay kala badbaadiyaan intaa ka geysateen ee mas-uuliyadda lahaydna aad baan idinka mahad celinayaa muddo badan bay shaq guuto oo ciidamada qaranka ka mid ahayn Ceelafweyn iyo halkan iyo meelo kaloo kala duwan fadhiyeen xoog badan oo dowladda ay gelisay kharash badan dhib badan baa ku baxay ciidamadu iyagoo dhibaato badan qaba oo xaasiga soo ka yimid bay halkan ku dib jiraan muddo badan waxaan isboodanay in markaa laga gaadhay natiijo fiican ilaa intii ay kala qaadanayeen wixii dhiig ee la ysku lahaa annagu goobjoog baanu u ahayn oo ciidanku goobjoog bay ka ahaa ilaa iminka oo ay arrintani dhacday guuto ciidanka ka mid ah joogta waxaan ka xumahay dadka halkan ku nooliin inaan la garanayn waxay isku leynayaan inaanay garanayn dhibaatada ay ciidanka qaran iyo qaranka ku hayaan inaanay garanayn waxaan u arkayaa inay madaxweyne kibir isku leynayaan qarankana ay hadimo ku yihiin maadaama nabadii iyo waxay ku heshiinayaan dhaartii ay dhaarteen ee ilaahay hortii ay ku dhaarteen ay fulin waayeen mudanmadaweyne wax kaheen waxaan ka cabsannaa inta laba qaran laga qaado dadka madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Sayliici ayaa isna ciidamada kala duwan ee dowladda markii ugu horreysay ku amray inay la wareegaan hub iyo hanti wixii ay qabtaanna yihiin hanti qaran waxaan kan soo gaadhnay inaan runtii bogaadino ciidanka qaranka iyo booliska iyo hay'adaha amniga kala duwan ee marwalba heegan koo ayna martay badbaadiyaan ummadooda oo runtii hawsha aad ku jirtaan hawl aad iyo aad u qiimo badan oo dabaalkeeda qarankan iyo ummadda reer Soomaalida kala duwantina ay tahay runtii waxaase leeyahay maanta anoo madaxweyne kaga wakiila maanta laga bilaabo waxaan amar ku qabtiin inaanan cid dambe oo la baryaa ina jirin cid dambe oo la baryaa ma jirto saacadda laga bilaabo cidalii ciddii dafar dambe qaada walaa waxay quri haddii haystaan iyo haddii hanti haystaanba waa iyo gaadhi waxa lixaad qabataan oo hanti qaran wax loo celinayaana ma jirto waa loo dowladnimaa lagu dhaqmaya waxaan malee muddo dhowrkaas dhowrkaa bilowsaan socotay sanajarkaa socotay dee waxaa ku jirna maslaxad iyo odayeyn cuqaal baa noqonay cuqaalnima dambe shaqaynaysa ma jirtee dowlad iyo shicib baa lakala noqonaya si kastaba ha ahaatee dagaaladani oo soo noqnoqday ayaa waftiga madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland uu noqonayaa markii ugu horreysay uu cagta deegaanadani soo dhigo tan iyo intii colaadu ka dhacday waxaana isla waftiga madaxweynuhu durbadiiba ka ambabaxeen isla galabnimadani maantaaba magaalada Ceelafweyn mana jirto wax kulamaaho madaxweyne ku-xigeenka Mr. Sayliici la qaatay dadka deegaanka Maxamuud Cabdi Barre Star TV